magaalada Baydhabana ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, aqoonyahanno baaritaan ku sameeyay xaaladaha dhanka bini'aadnimada ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta la kulmay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Sida warkaanu magaalada Baydhabana nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cali Geesi. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah xubno ka socda hay'ado baaritaano ku sameeyay xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib waxa uu warfadiyeenada ugu waramay waxyaabihi isla soo garteen. Xafiis nagu soo booqday wafdi ka socda ICRC oo noogu yimid Geneva, kuwaasoo ujeedadeedu ay ahayd inay banaan xoo ahaa dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed ay kala shiraan wasaaradaha shaqada ku lahaa. Sidaa darteed waxay kulamo gaargaara la yeesheen wasaaradaha gargaarka iyo masiibooyinka iyo wasaaradda dib u dejinta, kadibna waxay micnaha booqasho igu yimaadeen xafiiska ayaga iyo wasiiradii. Waxaanan aada u sii falanqeynay wixii ay ka wada hadleen, waxayna noo sheegeen inay ICRC ay laba xarun waaweyn ku leedahay gobolka muxuu ahaa Bakool iyo gobolka Bay. Wixii ay qabteenna sharxaaday nooga bixiyeen. Waxaan kaloo u sheegnay in gobolka Shabeellaha Hoose ICRC-diisa macnaha xukunkeeda uu yaallo Muqdisho. Sidaa darteed waxaan ka codsanay inay xarunta kumeelgaarka ah kusoo wareejiyaan xafiiskaasi ICRC, xafiiska intay xafiiskaasina isku xirnaadaan si saddexdan gobol hal meel samafalka loo sameynayo micnaha uu noqdo mid ummadda wada saameeya. In Shabeellaha Hoose guuni ay ahaato, Baay iyo Bakoolna ay guuni ahaato, inaysan suurgal ahayn ayaa isla soo hadalqaadnay. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatada biyo la-aanta ah ee haysata maamulkan Koonfur Galbeed. Waxayna micnaha ballan qaadeen, horena waxay noogu sheegeen wixii ay qeybiyeen oo ku saabsanaa matooradan biyaha micnaha lagu bamgareey bamska ah. Waxay noo sheegeen ceelal ay qodeen. Runtii faahfaahin badan ay naga siiyeen waxqabadka wixii ay qabteen. Xuseen Cali Geesi, RTN.